halkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waxaan ahay Maxamuud Aad qodobada warka raadiyaha telefishinka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dawladda Soomaaliya oo sheegtay in diyaar ay u tahay in la qabto doorasho maamulka gobolka Banaadir oo xilka ku la wareejiyay gudoomiyaha ku-xigeenadii hore iyo kuwa kale dawladda Soomaaliya oo sheegtay in wax badan laga qabtay degada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo furay tababar muddo soconaya iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliland oo tababar u furay qaar ka mid ah ciidamadaasi kuwaasna waxay ahaayeen wararkii ugu doodaranaa iminkana isagoo dhammaystiran Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in la qabto doorasho. Umar Guux ayaa sii dheereynaya. Ra'iisul Wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shaaciyay in dawladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayso qabashada doorashooyin ka wada dhexeeya dhammaan dadka u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Mahdi ayaa sheegay in loo baahan yahay ka qayb qaadashada doorasho ka dhacaysa gudaha dalka lagana fogaado waxyaabaha dib u dhaca keeni kara waxana uu sheegay in doorashadan ay waxyaabo badan uga duwanaan doonto kuwii hore u soo dhacay isbeddel baa dhacay madaxweyne lafta gareen wareegii koowaad baa aqlabiyad ku soo baxay mar labaad waxaynu ogeyn galmudug qoor wareegii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle Cali Guudlaw wareegii koowaad baa aqlabiyad ku soo baxay marka waa xilligii wareega koowaad 2020 yaa loo deymo la'aan Soomaa xilligeenu waa in wareega koowaad oo aan badmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo hor socodka dalkani uu u baahan yahay in uu gaaro waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah 4 sanadoodba mar hal ka rogo oo har laga saaro hal la bedelo haddana ku kale hal cumaamato in laga soo guuray maantana loo guuray Soomaalinimo yaa wax ina tari kara yaa wax inoo qaban kara halgeynu gaari karnaa sideebaynu hore ugu socon karnaa taa inagoo ka guuleyna Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahannahay in aynu doorasho ka shaqeyno doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar guddiyadii waa diyaar doorasha loo dhaqaaqayaa doorasha loo dareerayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkana in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato tartan furan oo xor ah uu ku tartamo tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xil dhibaan ku noqdo ama xilka ku hanto wixii intaa ka baxsanay waxay inagu celinaysaa dib u socod iyo meel aynu horeba tacab badan inagaga baxay inaynu ka soo waaqsano labada dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meereysiga iyo dhaqanka hor u socodka oo in aynu abuurno wadaniyadii Soomaaliyeed inaynu Soomaalinimadii soo celinno inaynu isla xisaabtan abuurno inaynu la dagaalanno musuqmaasuqa inaynu midnimo iyo wadajir abuurno Umar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wax badan laga qabtay degada Muqdisho Cabdi Aasiis Heekel ayaa noo sii amaqaaday Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wax ka qabteen ciriiriga ka jira degada Muqdisho xilliga laga soo dejinayo badeecadaha qaybaha kala duwan wasiir Khalif Cabdi Cumar ayaa sheegay in arrintaasi la xaliyay kadib markii ay kulmo isku yimaadeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya waxaan aad u jeclaanahay inta aan gunaadin su'aal itaartay arrin ku kale iska yaalkan Sayid Cali oo ah reza ee alwalaha ka haysto dekedda markii arabta uga soo degtay maxsada Soomaaliyeed ee waxtar ka haysato wax badan ayaan ka qabanay laba isbuuc ka hor shirar wasaaradda amniga wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda isugu yimaadeen iyo wasaaradda dekedaha Soomaaliyeed shirkaas oo ku saabsanaa dacwado badan oo looga yimid ganacsatada Soomaaliyeed ee ka haysto qalabka safaraha
hore ayaa qaar ka mid ah ganacsatada waxa kala soo degtay degada ayaa dhibaato ka muujinay ciriiriga degada balse dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay wax ka bedeshay xaaladahaasi Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal Radio Television City magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa xilkan ku kala wareejiyay gudoomiyashii hore iyo kuwa kale Cabdi Majid ayaa sii dheereynaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyaha ku xigeenadii xilalka loo magacaabay iyo kuwii xilka laga qaaday gudoomiyashii hore iyo kuwa xilka la wareegay sida hawlaha guud amniga maaliyadda iyo hoggaamiyaha gobolka Banaadir ayaa markii hore ugu mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo duqa muqdisho umar maxamed maxamuud umar finish ayaa ku amaanay gudoomiyashii xilalka wareejiyay inay soo qabteen hawlo muhiim ah kuwa cusub ayuu kula dardaarmay in halkaasi ay ka sii wadaan maanta waxaan noo dhamaaday xil wareejintii ay ku xigeenada iyo hoggaamiyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ay la kala wareegayeen xilalkoodii kuwa cusubna ay imaanayeen kuwa horena ay xilka wareejinayeen runtii muddadii aan soo wada shaqaynaynay ku xigeenada iyo hoggaamiyaha guud waxaa loo soo wada shaqaynayay as a team collective team ayaan ahayn aad baan mataqaanaa uga mahadcelinayaa muddadii aan la shaqaynayay la shaqaynayeen sida wanaagsan oo dadnimada leh oo ay taageen mana ahaa mid la ilaabi doono insha allah tacaala xigeenada cusub iyo xogeeyaha guud ee cusub ayagana waa soo dhaweynaynaa waxaana ka rajaynaynaa sida asxaabta xilka ka degaysaahay ay ila shaqaynayeen si la mid ah ama ka sii fiican inay ila shaqayn doonaan insha allah halkan oo ah meeshii maanta munaasabadda xilli kala wareejintu ay ka dhacaysay waxaan noo xigi doonaa insha allah ku xigeen kasta ama xogeeyaha guud ee xilka ka degaahay waxay israaci doonaan mas-uulka kale ee xilka uu ku wareejinayo waxaa la tegi doonaa xafiisyada halkaas waxaa diyaar ku ah shaqaalihii ee hay-addaas hay-adda gobolka Banaadir waa hay-ada badan uu ka kooban yahay marka hay-ad walba waxaa ay leedahay shaqaale uu madax u yahay agaasimo guud waxaa diyaar halkan ku ah agaasimaashii guud ayaga ayaa idin bari doona shaqaalaha iyo sida ay u kala sarreeyaan marka waxay diyaar ku yihiin xafiisyada warbixin kooban ayaa halkaas sidoo kale aad ku qaadan doontaan insha allah kadibna agaasimaha guud ayaa soo diyaarin doona qaabka shaqaynta aad mataqaanaa shaqada aad u bilaabaysaan biidhn illah adinka oo ilaahay haadda xogaal noqday ayaad la hadli doontaan shaqaalaha hay-addiina sida waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo hogeenada xilka ka degaya oo runtii aniga iyo dhammaanteed aniga iyo dhammaantood ba aan ku wada nimid magacaabis magacaabistii ayaa waxay ogolaatay in dad kale lasoo magacaabo marka yacni iyagana sidaan adinkaba u wada shaqaynayna ayaan rajaynayaa inaan wada shaqayno mar walbana waxaan filayaa biidhn illaah waxqabadka hadda muuqda ee muddadii aan wada shaqaynaynay qabsoontay mid la siibida kana si fiican inuu noo qabsoomi doono runtii waxaad ku faani kartiin muddadii aad joogteen waxyaabaha laga qabtay gobolka Banaadir oo maamulka gobolka Banaadir uu qabtay gaar ahaan hay-ad walba iyo waxqabadkeeda oo cad waxaa qiraya marka bulshada halkan ku nool gobolkan ku nool iyo hay-addii adinka aad ka tirsaneyd ama aad madaxda u haydeen runtii hawsha noo taallahay marka loo fiiriyo oo yacni waxqabadka hadda aan ka hadlayaa yacni ma dhowa wax badan ayaa noo yaala waxyaabaha noo yaala
inta aan ka gaarno inaan si qabanno ay waajibaadkeenu ay tahay Majid Yar Abdirahman Raadiyaha iyo Televisionka City magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toobar muddo soconaya loo furay Cabdi Aasiis Heekal ayaa mar labaad noo sii dheereynaya Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi ayaa maanta magaalada Baydhabo toobar ugu furay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarka ayaa socon doona muddo 4 maalin ah waxana xildhibaanada lagu bari doonaa waajibaadka shaqo ee loo igmaday xildhibaanka waxana furitaanka tababarkaasi ka soo qayb galay labada gudoomiye ku xigeen ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah howlwadeenada hay'adda UNDP oo tababarkan xildhibaanada u qabtay ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarka muddo gudoomiye 4 isho oo soo socda ayaa barnaamij UNDP ay bixinayso oo ah ka hore oo inda fur ah oo xildhibaanada cusub lagu siinayo in aragti guud oo ah waxa shaqooyinka baarlamaanka qabto iyo sidii shaqadaasi hufan loogu qaban lahaa labada cisho dambe iyaga waxa loo daadegi doonaa organiska ugu muhiimsan baarlamaanka oo ah gudiyada baarlamaanka waayo baarlamaanka shaqadiisa jir waxay ka dhacdaa gudiyada ayay ka dhacdaa oo shaqada ugu badan ay ka dhacdaa labada cisho dambe kaayagana waxaan xoog saar doonaa gudiyada waa ka tagay maamulaya timba ila socda oo maxamed haadi oo halka fadhiya oo ah ninka constitutionka u qaabilsan dhamaantood waxa ka soconaa barnaamijkan dhaho siyaasada loo dhan yahay oo dhowr mashruuc ka kooban baarlamaanku ka mid yahay dastuurku uu ka mid yahay doorashooyinku ay ka mid yihiin Cali Siciid Fiqi oo tababarka fure ayaa xildhibaanada ugu sheegay in uu wax badan u qaban doono kana tiri doono tababarkan aan ku darsano aan ka faa'iidaysano duruustii oo la dhameynna waxaan rajaynaynaa inaysan meeshan maaragtay aad aadan ka tegin ka faa'iidaysataan labada beri oo maaragtay training aan u socdo labada beri ugu horreyso waxaad ka hadlaysaa waa sida la sheegay maaragtay waa training-ka howlgabadka iyo mas-uuliyadda guud ee xildhibaanka aad baran doontaan labada beri ugu horreysa maanta iyo berito sabtidii axadna guddiga joogtada marka waxaan codsanaynaa gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaaba inay yimaadaan maaragtay kasoo qayb galaan arrinta ayada training-kaas marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan waa mahadsantihiin kasoo qayb gasheen waxaan u jeedaa xitaa wasiiro inay joogaan oo xildhibaanadeena ka tirsan marka aad bay mahadsanyihiin waqtigay u soo hureen oo meeshaan tababarkan ay u qayb galaayeen Cabdi Aasiis Heekal Raadiyaha iyo Televisionka City Muqdisho warka Raadiyaha Televisionka City qaybihiisii dambe ayaana isla soo gaarnay iminkana Soomaaliland taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ciidamada halkaasii ku sugan Cabdi Maajid ayaa mar labaad noo sii dheereynaya hoggaanka tababarka ciidanka booliska Soomaaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee saldhigga Maxamed Muuge iyo guddiga nabadgelyada Soomaaliland tababarkan ayaa ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo wada shaqaynta booliska iyo shacabka sida uu sharaxayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland gaashaale sare Ibrahim Cabdi Haaji booliisku wuxuu sameeyaa ka hortag dambi iyo la dagaalan markuu gacan ka helayo dadweynihiisa taasu way fududaataa meel walba nin booliisi ma taagnay dadweynihi baa meel walba taagan dadweynuhu hadday u arkaan dantooda inuu booliskan uu joogo ka shaqaynayo dambi walba uu soo sheegaan iyaga gudahooduna iska wacyigeliyaan dembiyada halkaa waxaa imanaya ka hortag dembi ama la dagaalan hadduu dembigii dhaco dhaqankii dadkuna waa hagaagsanaanaya ujeeddada ugu weyn ee maanta halkan seminaarka looga furay ama workshopka ee laysugu kiin keenay waa ka waxaan rajaynayaa barnaamijkan in la sii xoojiyo waxaa laga samayn doonaa saldhigga Maxamed Muuge qol laydiin diyaariyo oo la qalabeeyo hay-adda UNDP qalabeynayso iyo taliska booliskuba la dhigayo kombiyuutarro kuraas miisaskii aa ku shaqayn lahaydeen barnaamijka uu sii soconayaa 5 bilood ee lagu sii socoto la idinka barnaamayo xaggii degmada laysla tegayaa marka siminaarka dhamaado
warkii raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhexe Muqdisho waa anagaynta warka waxay nila socodsiinayaa anigoo daacad halka kaamirada iga qaabeynaya saaxiibkayga Cumar Guux warkan warkii si xiga sida ayaa isma dhaafnaa.